waxaan qabaa anigu laba kelmadood odhan lahaa. Waxaan aad ula yaabay ra-iisul wasaare Khayre iyo nimanka xamar ka baaya. War ninka aan ceergaabo imanka reer Soomaaliland iman karin siduu u qabsan karaa dowladnimadeenna? Soomaaliland waa dowlad xora, iyadaa waxeeda qabsatay, calan bay leedahay, baasaboor bay leedahay, lacag bay leedahay, dowlad dimuqraadiya oo la doortay bay leedahay. Khayre iyo ka sarreeya maxaa la odhan jiray siyaadil maadaabka ahaayeen, midna lama dooran dee. Laakiin halka tartan baa la galay, doorashaa la galay. Soomaaliland baarlamankeedu waa mid doorasho ku yimi. Soomaaliland golaheeda deegaanka iyo maayaradeedu waa kuwa doorasho ku yimi. Soomaaliland madaxweynayaasheedu waa kuwa doorasho ka yimi. Waxaanu aad u taageersanahay DP World, shirkadda DP World. Dalkanna waxa u haysta ogolaansho, waxa u haysta dowladda. Waxaanu leenahay dowladda xamar in laysku khaldamo maaha. Maalintii dalkan la xoreynayay dimaba jirin Khayraanu maleynaya, sheeke ahaan buu ku maqlay yarku. Waxaanu leenahay wixii khaldan yaan laysula iman. Soomaaliland baanu nahay, Soomaaliya waa ka goonay dhowr iyo labaatan sanadood baanu dowlad ahayn. Deenaynu iscamcamino maa sidii dowladaynuba u wada hadlayna Ingiriiska iyo Yurube waaba layna ogaaye. Dee camcamada yar naga daayagacaliya masalaamu calaykum.